kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka xuquuqul insaanka iyo marinu helida cadaalada soo dhawaada dhageystayaal fariinka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladu xarunta wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinu helida iyo fidinta cadaaladda waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhexgala xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah koow xalinta khilaafaadka madaniga ah hanaan xirbeegti ah oo waafaqsan diinta islaamka laba la talin sharci saddex gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta iyadoo xaruntu ka kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku haboon dacwadaada isla markaana kugu xiri doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash waqti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwadaha isku xiraya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah kuna haboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa Burco Lascaanood iyo Ceyrigaabo waxaad xarumaha kala xiriiri kartaa goobaha magaalada Hargeysa xaafada daami ee galbeedka tukaanka indhacase burco shacabka oo u dhow iskuulka sheekh yusuf al-kawneyn lascaanood oo u dhow isbitaalka guud ee lascaanood ceyrigaabo jidka soddonka oo u dhow dugsiga sare ee shaafici dhammaan xarumahan waxaad kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee ah 9-2-0 todobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin u helidda cadaaladda wax marti igu ah libaan cabdullaahi jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka ee komishanka xuquuqul insaanka libaan bal waxaad nooga warantaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya muxuu komishanka xuquuqul insaanka u qabtaa komishanka xuquuqul insaanka horta saaray waxa uu runtii waajibaad ka saaran yahay ilaalinta dhammaan xuquuqda bulshada kala duwan khaasatan maaha uun dadka maskaxda ka xanuunsanaya dhimirka qaba ee dhammaan marka la soo koobo cid walba ayuu xuquuqdeeda ka yahay mas-uul marka sida uu komishanka horta inta badan wuxuu kormeer ku sameeyaa xarumaha caafimaad ee dadka ama maskaxda naafada ka ama dhimirka ee dawladda iyo khaasatan kuwa gaarka loo leeyahayba kuwaasoo dhammaan ku yaala dhammaan gobollada dalka sida magaaladinka waaweyn ee Hargeysa kale ceyrigaabo lascaanood buurama bura iyo berbereba komishanka wuxuu ku sameeyaa kormeer intuu runtii komishanka kormeerkiisa ku jira waxa uu runtii waraysiyo kala duwan la yeeshaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha xarumaha lagu dabiibo dadka maskaxda naafada ka ahama dhimirka marka haddii aan sahre hoos ugu yara daadago macnaha guud ee marka la yeeyo naafadu inta badan waxa lagu tilmaamaa xaalada kala duwan oo saameeya qofka garashadiisa maskaxdiisa kale sida dabeecadda qofka kale iyo runtii xaaladahan waxa ka mid noqon kara italdarada qofka garaadkiisa ilaada runtii korriinka maskaxda ku yimaado kale taasoo loo fasalayo qof isaga iyo qof weyna haddana inay maskaxdiisa ay runtii kobci weydaa ama ay hore u socon weydo kale iyo runtii cudurrada dhimirka oo kale oo ay ka mid yihiin sidan sheegan la yiraahdo depression oo kale oo isaga lagu tilmaamo xaalad ama naafnimo maskaxeed oo runtii ah xanuun qarsoon oo runtii aad u khatarsan taasoo la moodo bulshadeenu inayna fahan ballaaran ayna kala hayno waxaad arkaysaa qof isagu depression qaba oo xanuun ka dhimirka ay maskaxda qaba ay dadku leeyihiin iyo qofkaasi aad buu walwalayay talada Ilaahay saarto talamo xaqii diinta soo noqdo runtii saaray taasi iyadoo ay mar walba ay muhiim ay tahay haddana mar walba in qofkii la dabiibo si cilmiyeysan uu dawooyinkiisa iyo dhaqtaradii runtii kaba maarmay marka taasi qayb ka tahay sidoo kale walwalka badan ama sheyga la yiraahdo anxiety isaga laftiisu qayb ka yahay marka la isku soo wada duuduubo maaha shay imkaan ku soo koobi karno hal barnaamij marka kormeerka komishanka runtii waajibaad ballaaran ba ka saaran suu dadka xaaladooda la socon laha saameyn intee leeg buu ku yeeshaa xanuunka dhimirku xuquuqda qofka bilaadanka ah mar walba horta garaadka qofka iyo xuquuqda bilaadanku ma aha laba shay oo kala maarma marka naafada maskaxdana runtii waxay saameyn kartaa qofka xuquuqda aadamahiisa siyaabo dhowr ah tusaale ahaan shakhsiyaadka runtii naafada ah inta badan waxay la kulmaan xaalado kala duwan runtii aad u adag sida takoorid goobaha shaqada oo kale
إن قفكي سكوي ربو قام مسكح ذا دبات كير هاي سدد كلا أي تكورانو احترام الشغل لو ديرم وايو كلام اللي ده هبل ووالين جامه هبلايو صح دي ما هم وعلاج أو دعاية فربنا خنتي لو جيسو تالف تدوا ووارنتي دبات أما ما عقدت حلين تاجد وكله جواب وحبرش ذا كله إن قفكي أنا لو ديري كل قف مركو يروح نصده وسجلفتي سو قابتي كهرو تعسية دوامي بالشدة كله قف مركو بالشدة كله حشر سجلفتي سين عبام قف كواحد ولا قصة قادة ولا إلى واركن بمحلوج الشيء جي وقف حنوس سنة عم وقف مسكح ده بالشدة ده هيك هسيطة طريقك عفمات كله أنت بدن طريقك عفمات كنا نوحل المودا إن تطكي ما نكو دور دما يسترنا العقد أبوه ده يرفنتي يجو قابتي سكين عفماتك يرفنتي هذه قانون بحيان لكن يدل في توضيح مهمة تضفر بدنه مسكح ذا ليمر عمر ليمر كعقمة ورنتي قرأت كذو نسينين نختار تبوي السود وين يعني بالشدة نكون ليهين يدل في تيده تابع حلونا كروا واحد كذو قيف عافمات هي مر كلا سوسا كبا كلا شدة ليلة أديك شرعي أو كلا تذكى إن تابضن مسكح ذا كحن سنين كلو حلقة واحد كذو فر بدن يعني لو كل ما عنو عينك قرينين بأديك شرعي وحية هي قف وح حقية هي مسؤولية صارا مر كذي بعدين كاسو فر بدن مر كلا سوسا درس هري aya dadkan nafada saameen kula xuquuqda aadmahooda waajibaadka ka saaranayeen bulshada iyo dawladda dadka dhimirka ka xanuunsanaya muxuu yahay horta waajibaad ballaaran bayna saarano laga bilaabo guriga ilaa community-ga ilaa heer dawladeed waa runtii inaynu inteen uga amaas qabsana dadka maskaxda nafada ka in runtii dareel bay u baahan yihiin marka saaray horta si loo ilaaliyo xuquuqda bilaadamka shakhsiyaadka maskaxda nafada ka waxa muhiim ah horta in qodobadan imkan sheegi doono kor loo qaado ko horta bulshadu waxay baahan tahay wacyi gelin ballaaran wacyi gelintaas oo runtii lagu fahansiinayo xanuunka dhibarku inuu yahay xanuun mar walba cid walba ay la kulmi karto oo aan runtii lagu tala galinoon dadka oo yaali ilaahay oo ku riday laakiin in dadkan inaga ay naga mid yihiin oo runtii mar walba loo baahan yahay in daryeel gooni ah la siiyo taas waa mid soo kale in runtii loogu doodo sharciyada iyo siyaasadaha kor u qaadaya kam noqoshada iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada oo kale sida waxbarashada dadka maskaxda ka naafada ah in wasaaradaha lafteeda iyo dawladda baa u diyaar soo waxbarasho khaas ah oo leeyahay special education dadkaasi maadaama ay maskaxda dhibaato ka qabaan mar walba dadka kale ma ka qabo isku awood isku kartima noqonayaan marka iyada lafteeda waxa dawladdu mas'uuliyad ay ka saaran tahay special education oo dadka lagu talagalay garaadkooda in loo diyaariyo marka noqoto dhinaca caafimaadka lafteeda maadaama dadkaasi yihiin dad maskaxda dhibaato ka haysto ayna shaqeysan karin wax in kaba ama wax kharashaad ayaga una soo galin in runtii qayb caafimaadka ka mid ah iyaga si bilaash ah lagu dabiibayo kale in iyada dawladda lafteedu ay runtii qorshaha ku darsato soo kale runtii laga qayb galay shakhsiyaadka maskaxda runtii naafada ka ah iyo qoysaskooda horumarinta hirgelinta siyaasadaha runtii kala duwan ee iyaga lagu horumarin lahaa marka qodobadaas oo dhan la isku daro waa waajibaadkaas bulshada iyo dawladdaba saareyna ka saaran goobaha lagu daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ma yihiin goob ay ka helaan xuquuqdoodii ay lahaayeen marka hore waxa horta muhiim ah in la hubiyo shakhsiyaadkan horta maskaxda naafada ka ah inayna mushkiladan ka haysta in hoos looga dhimo ma yahay mushkiladaha runtii ayna ku sii siyaadin taasoo runtii si loo hubiyo in shakhsiyaadka qaba naafada maskaxeed aan lagu runtii laga ilaali xadgudubka kale waxa iyaduna muhiim ah in kor loo qaado horta dhaqanka aqbalaada marka horeba dhaqanka aqbalaada ee bulshada ay ku dhex nool yihiin iyaga laftooda in looga dhigo dadkan inay dad caadi yihiin waxa kaloo jira daryeelka caafimaadka waafsan xuquuqda aadamaha oo kale isaga laftiisa waa inuu noqdaa mid runtii ku dhisan shuruucda caalamiga la isla waafaqsan yahay taasoo daaweynta shakhsiyaadka runtii qaba naafada maskaxda ama dhimirka runtii lagu saleeyo mabaadi'da ixtiraamka xuquuqda aadamaha tani waxay runtii ka dhigan tahay saaray in daween kasta oo la bixiyo ay noqoto runtii mid sax ah oo cilmi ku saleysan lana wargeliyo runtii qofka lagana qaato ogolaashiisa ama isaga ma faamiligiisa inta badan saaray goobaha intaynaan tagin waxaa ka mid ah dhibaatooyin far badan oo dadka runtii guryahooda ku haysto kale oo runtii loo baahan mushkiladaha laga fogaado waxa runtii kamid oo kale dadka in horta la silsiladeeyo oo silsiladeyntaas qofka runtii inay dhibaatada iyo caqalada maskaxda ka haysata inay ku sii saaydisay wax xal aan u keenaynin taasi waa mid talabaad oo ah dhaqamada kala duwan ee bulshadeena ee khuraafaadka ku saleysan oo kale oo qofka barti laga geyn lahaa goob caafimaad inta badan la yiraahdo qofkaasi daweynka dhaqameed buu baahan yahay geeda iyo waxyaabo kala duwan la soo daro taasoo runtii cilmigan caafimaadka iyo sayniska meel runtii aan kaga jirin oo kale iyo runtii in la yiraahdo kalaba qof isagoo anxiety ama depression hayo in la yiraahdo hebel chimba ku jiro barti laga geyn lahaa dhakhaatiir goobo kala duwan runtii aan munaasib ahayn qofkii inta badan lagu wareejiyo taalafteedu waa aqoondo marka saaray hadaan horta ka hadlo xarumaha kala duwan ee lagu hayo dadkan dhimirka qayb ka mid ah horta dadka xanuunka dhimirka qaba waxaa runtii lagu hayaa isbitaalada dhimirka ee gaarka loo leeyahay
kuwaas oo runtii lagu nasiyo laguna daweeyo bukaanadaas saaray waxa kamida bukaano runtii xanuunkoodu ay sababeen maandooriyaasho kale qofka laga yaabo qaadka inuu aad u badsado kana misyaan waxyaabo kalaba oo runtii ay dhibaatada ay ku keenayeen iyo warwar farbadan oo laga yaabo waayaha badda adduunyadu baa inuu dadka ku keenay marka inta badan komishanka kormeeradiisu wuxuu ku ogaaday inta ay runtii ku xirnaayeen goobaha kala duwan runtii intooda badan goobaha lagu haya ay runtii iska saareen dadka bukaanada maskaxda qabayeen waajibaad runtii wanaagsan ay iska saareen marka inta badan noqoto qabashada horta dadka iyo marka laga soo saaray goobaha dadka lagu xiro maamulayaasha runtii xarumaha dhimirku waxay komishanka u sheegeen in qofka loo keenay xarunta uu haysto marka koobaad warqad caafimaad runtii kasoo qaadanayo wasaaradda kala ma dhaqtarka weyn oo kale oo cadeynaysa in qofkaasi uu qabo xanuunka dhimirka taas oo runtii inta badan ay dadku kasoo qaataan dhaqtarka weyn ama isbitaalkeena guud komishanku inkastoo ay jiraan carqalado inta badan imika komishanku wuxuu runtii walaac ka muujiyey in qaar ka mid ah bukaanada lagu hayo xarumaha ay muddo dheer iyadoo aan la eegayn runtii xaaladahooda caafimaad iyo inay runtii ka bogsadeen xanuunka oo inta badan la moodo goobaha inay muddo fara badan oo intii lagu talagalay in ka badan lagu hayo kale sidoo kale shaharay komishanka kormeeray dhismayaasha isbitaalka gaarka loo leeyahay wuxuu ogaaday in xarumuhu qayb runtii ka mid ay leeyihiin dhisme runtii ku habboon in lagu daryeelo bukaanka iyo runtii barxad ballaaran oo ay bukaanka dhex socon karaan oo ay runtii inta badan ay ku jabisan karaan waxaa kaloo runtii saharay ka mid ah qaybaha dadka lagu hayo xarumaha dhimirka uu komishanka kormeeray runtii qayb ka mid ah aan ahayn kuwa ku habboon in dhisma ahaan marka loo eego iyo maamul ahaanba in lagu hayo dadka xanuunka dhimirka qaba haddayna sidoo kale ka hadalno saharay helidda cuntada iyo biyaha dadka dhimirka ee lagu hayo goobaha lagu dabiibayo xarumuhu inta badan uu komishanku kormeeray may jirin runtii wax cabasha ah oo runtii kasoo gaadhay dhinaca markay noqoto helitaanka biyaha inkastoo runtii ay jirto cunto yaraan goobaha dadka lagu hayo kuwaasoo ay laga yaabo inay sababeen yacni gaabiska dhinaca maamulka xarumahaasi iyo runtii faamiliyada dadka maskaxda dhimirka ka qaba ama xanuunka qaba aynu runtii aad uga warhayn in dadkooda xanuunsan iyo goobaha ku jira sidoo kale markay noqoto nadaafadda goobahaasi runtii way wanaagsan tahay komishanku kormeerkiisa saharay kusoo ogaaday inkastoo qaar ka mid ah xarumahaasi ay suuliyadooda ku dhex yaalaan qolalka dadku ay ku xidhan yihiin taasoo runtii ah dhibaato ku haysa dadka iyaduna maskaxda ka qaba xanuunka markay noqoto saharay caafimaadka bukaanka oo kalena laba xarumood oo ka mid ah ayuun baa leh dhakhtar loo aqoonsan yahay inuu yacni wax ka qabta ama dabiibo xanuunka dhimirka xarumaha dhimirka intooda badani runtii way ku yar yihiin dadka leydhaa neerso kale ama kalkaalisooyinko kale qaarkoodna totally maba laha neers ama kalkaalisooyin goobaha dadka lagu xidho sidoo kale xarumaha dhimirku waxay runtii daawada bukaanada runtii ku kaydiyaan meelo runtii aan ku habboonayn in lagu kaydiyo daawooyinkan inuu yaho meel qabow ama room temperature haddii lagu kaydin wayna ognahay tayadooda inay hoos u dhacayso qaar ka mid ah xarumaha dhimarku iyaguna maba laha totali wax la yidhaha talaagado ay ku kaydiyaan dawooyinka taasi runtii waa mushkilad runtii loo baahan yahay in la adres kareeyo marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah runtii in kor loo qaado helidda dhakhaatiir takhasus ku leh xanuunka dhimarka si ay bukaanadaas u helaan daryeel caafimaad oo saharay dhammaystiraan waxaa kaloo iyaduna jira nidaamka marka la eegayo ka hortaga dabka kale in kees hadduu dab ka kaco goobtaasi maadaama runtii xarumuhu dhimirka isticmaala koronto iyo runtii gaastan wax lagu karsado komishanku wuxuu runtii aanu walaac ka muujinaynaa inayna xarumahaasi dhammaantoodba ay lahayn agabyadii ama imkaaniyaadkii lacala hadduu dabdhaco ay kaga hortegi lahaayeen taa lafteeduna waa dhibaato marka loo eego goobahan jimicsiga iyo salaadaha iyo dadkan maskaxda dhimirka qaba ay ku jimicsan lahaayeenna marka laga reebo xarun keliya oo la runtii garoon iyo barxad dadkaas ay ku isasaadgarayaan mooye dhammaan komishanku 12 goobood uu kormeeray wax allaale wax goob ballaadhan oo ama ha noqoto garoon ama barxad ay dadkaas ku jimcisadaan wuxuu komishanku soo ogaaday inayna gebi ahaanba ayna lahayn marka dhibaatooyinkaas runtii ka jira goobaha dadka lagu hayo waa farsamadii iyo habayntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir tan intuna barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waxaan ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo.